waxaan kugu soo dhaweynay ragga aad xumaansateen inay ku arkaan inaad meel aad ka timid gobol gobol nool oo dadkiisu nool yahay oo ciidankiisu nool yahay oo aad u dhalatay inaad leedahay baanu tusaynaa dadkatalabaadna waxa weeye dhibaatada ku haysataa annana waana haysataa ciidanka daraawiishta ee buuhood la jooga wax xuquuq oo haba yaraatee loo keena ma jiro xuquuqdiisiina waxaa lumiyey rag dana gaara leh ayaa xuquuqdiisii lumiyey hadday taakuleyn tahay rag gooni ah haysta hadday qori tahay rag gooni ah haysta ciidankiina waxaa la yidhi halkaas waa fadhiid oo halkaasu fadhiyaa ciidankii ku soo dagaalamay deegaankan waxaa lagu war lagaga warbixiyey ciidankaasi waa fadhiid oo waxba ma ogola haddaba waxaan u sheegaynaa inaanan fadhiid ahayn ciidankii gobolkan difaacay aanu nahay waxaan inayna iska dhammaan doonaa laakiin kuwii buntland stayn aanu nahay ayaa farxad ii gelisay farxadaana weligay ilaawi karin weligeena ma ilaawayo meelaan tagaba ma ilaawayo farxaddaasi maxay tahay ciidankii daraawiisha puntland gobolka cayn oo shirsan madaxdiisii oo dhan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta la kulmo madaxdu kale waxay maqashay inaan iska casilay xilkii aan u hayay ciidanka sababta qudhina intiina badan waa garan kartaan laakiin ninka aan garanayn ayaan rabaa inaan u caddeeyo waxa weeye ciidan kii puntland waa baabahay waa burburay seeba u burburay haddii maska madaxa laga dilo soo dhiman maayo ciidankii puntland waxaa laga dilay taliskii guud taliskii baa laga qaaday meeshii taliyaasha joogeen ee hogaamadu joogeen ee waaxuhu joogeen ee laamuhu joogeen ayaa waxaa laga dhigay dabka la saaray nimankaasaa ku tala galay laakiin kamay mahaashin waa looga wada tegayaa berigii dhoweeda uu yimid ninka la yidhaaho madaxweynaha farmaajo uu garowa yimid ciidankii puntland taliska joogay bamboydi waa la garaacay dhow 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 magaasaa madaxtooda la wadiyana waa ruuxaas maxay yihiin ayaa madaxweynihii yihiin magaasayna waa xebtii tima weynto durbaan tumanaysa in loo yimaado taasna halkaasaa lagaga baajiy arrintaana halkaasaa lagaga baajiy anigu ka tegideedii waxaan soo maray taliya hurin abaanduulo urur taliya urur abaanduulo guuto taliya guuto abaanduulo gaas taliya gaas intaa weligeed ma dhicin xeradii aan xukumay albaabka laga xidho waa kow konton iyo afraad bay albaabka laga xidhay maxaa layga xidhay waxay idhahdeen waxba noo kari karin naga tag